بسم الله الرحمن الرحيم راجعون فاقص ان فاقا ان ان الصبح روحي ku geeriyooday allah naxariistay yunus in warsame min la ilaado baraka aan jiray hagaalada ee bacado si waru wuxuu ku geeriyooday halkan ee geeridi kadibna waxaan tiin si wax la tiinsan yahay inuu ninkaasi u dhintay caabuqa coronavirus ee covid-19 sababtoo ah calaamadaha marka la sheegayo heeladii markaan wareysanay dhammaan markaan isku geynay ninkaasi waxaan rajeeyay waxa la filayaa inuu u dhintay xanuunka inkastoo naanan go'aankii u dambeeyay ilaa inuu caafimaad ku leeyihiin intaasan ku hayaa eltre waan gartay qofkan geeriyooday sababtu u geeriyooday waxaad igu sheegtay in lagu tuunsan yahay caabuqa covid-19 kolkaa ma yaa gartay oo sideed ku garateen calaamadihii lagu garanayay بسم الله الرحمن الرحيم markii calaamadihii heladii aan ka wareysanay ee la noo sheegay inuu naqas xanuunkii nafta waxa uga baxday markii uga dambeysay waxa iska taagtay hawada oo naqaska ku xirmay xumadna inuu lahaa waa la sheegay waxa kale oo la noo sheegay inuu lahaa qufac kolkaan wuxuu dhan isku geynay waxa ka geeyay inuu xanuunkaasi 80% iyo shan inuu u dhow yahay inuu xanuunkaasi inuu yahay hadda laakiin xaqiijintiisa waxaan ka sugeynaa inay dee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyada inay live ma haynaba howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi baki iyagu calaamadahan ima ka xaqiijiyeen ehelada iyo marxuumka geeriyooday horta iltiro sidaan ognahay hawshani horumarkii hore xidhiidh badan lalama sameynin xarunta caafimaad ee heer degmo oo xugba kamay haynin ilaa dhimasho markii gaadhay baan la ogaaday taasina waxaan filayaa way ka awood baaxad badan tahay inta xanaanada jiyaha jineersanka jooga hawshaasi waa hawl ka baaxad badan oo u baahan heer gobol iyo dhaqaatiir inay xaqiijiyaan hawsha waa gartay ma jirto wax gurmadka ama ka hortagga caabuqa covid-19 howlwadeena ay wasaaradda caafimaadku u diyaarisay oo ka hawlgala deegaanka baki ma jiro ma jiraan ma jiraan haa waan gartay waxaad kalood iga warantaa wasaaraddii caafimaadka ee gobolka awdal iyo tii heer qaran ma gaarsiiseen arrintani si wax looga qabto ama wax looga ogaado marxuumkan geeriyooday eed uga shigisantihiin covid-19 horta sidaan ognahay iltirow dee shaqada way ka horeysa annaga hawsha inaan la xidhiidhnaaba ahayd ciddii hawshan lahayd ee tooska ee gobolka ahayd qoladii gobolka ilaa xilliga ilaa saaka waan garaacaynay lambaradii waa lanaga qaban waayey lambaradii way wada xidhan yihiin ilaa iminka ma hayno ilaa iminka gobolkii dad xataan u dirnay way jiraan oo nuuga oo bal ilaa iminka noogu maqan laakiin wax jawaaba kama hayno qoladii gobolka waan sugaynaa horta meydkii isaga wuxuu yaallaa meeshii ku dhintay baan lagu ilaalinayaa laakiin shuruudihiyaadii kale meydka laga qaban lahaa ama maaritaan ama shaqayn laga qaban lahaa waxaan la sugaynaa ilaa iminka inaan helno khabro caafimaad oo hawshaan naga caawisa waana sugaynaa ilaa intaan helayno waa gartay kolkaa wax baadhitaanka rasmiga ama wasaaradda caafimaadka ka sugeysaan inaad ku qanacdaan aad ka sugeysaan natiijada kama dambaysta haa wasaaradda caafimaadka ka sugeynaa inay khabro caafimaad in la keeno oo arrinka la naga xaqiijiyo oo la taabto si dadkii kale iyo dadkii aa ula kulmay iyada si degdeg wax looga qabto tallaabo looga qaado waayo kale wuu dhintay waxa u baahan yahay in saameyn kale una yeelanin oo la badbaadiyo marka waa in la helaa wasaaraddii caafimaadka oo heeganaa la helaa oo intensivna wataa waa daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada baki dayb xasan raage cudad oo khadka telefoonka igu waramaya aad baad u mahadsantahay guddoomiye aad mudantahay eltre hay hay